halkan waa xabalaha magaalada Burco Allahu naxariistay waxa maanta lagu aasay Sheekh Albaladkii magaalada Burco Sheekh Cali Warsame kaasiyo ku gaay dalka dibadiisa isla markaana saaka laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco maydkiisana lagaga tukaday garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco waxaa ka soo galgalay kumanaan ka mid ah shacabiinaha muslimiinta ee ku dhaqan deegaanada ay degtay Soomaalidu iyo guud ahaanba Soomaaliyeed waxna halka ay waqtigaasi ka soo qayb gashay aaska marxuumka Sheekh Cali Warsame dhexda ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mid ka mid ah golaha wasiirada culimaayadiinta Soomaalida oo kala duwan ee ka timi deegaanada ay degtay Soomaalidu waxaana weerarintu halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka tacsiyeeyay ummadda islaamka iyo dhaqanka iyo taraadiga iyo halka uu ka baxay sidaa la sheegay waxaan maanta joognaa geeridii Sheekh Cali Warsame Xasan waxaan marka hore tacsi ka tacsiyeynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Soomaaliland ee uu ka baxay Sheekh Cali Warsame iyo guud ahaan ummadda Soomaalida ku harasha yaan ka tacsadeenaya ka tacsadeenaa dhan qaran ahaaniga oo madaxweynihii ka wakiila magaca madaxweynaha ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka iyo dowladda Soomaalida isku dhan waxaan ka tacsadeenaa qaranka jamhuuriyadda Soomaalida dhan marka hore waxaan leenahay ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay naxariistana ka waraabiyo qoyskii xinamadii iyo hablihii iyo wargarsida kaa dhagana waxaan leenahay samiriyaa waa nagarab joognaa ilaahay raajicoon maanta waxaynu joognaa aaskii Sheekh Cali Warsame sheekhii magaaladan iyo guud ahaan culimada dalka waaweyn ka mid ah waxaynu marka hore aaskan ka soo qayb galay qaran ahaanba noo aasaynaa Sheekh Cali Warsame tacsiyeynayna qoyskii reer Cali Warsame waxaan kala tacsiyeynaynaa dhammaan qaranka reer Soomaaliland culimadii waxbaray dhammaantood ba waxbaynu tacsiyeynaynaa waxaynu leenahay sheekh allah barakeeyo naxariista ilaahay jannada ka waraabiyo ubadkii uu ka tageena cawil khayr qabaa ka siiyo iyagoona si madiyo imaanada ayaa ka siiyo raajicuun ilaahay subxaanahu watacaala ahay naxariisto sheekheennii caalimkii asheekh alwaalid Sheekh Cali Warsame Xasan oo maanta tacsidiisa aynu joogno waxaan ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa inuu qabriga waasiciyo ilaahay waxaanu u weydiinaynaa jannatul firdaws alacla ilaahay inuu ka rasaqo u weydiinaynaa marka koowaad waxaanu ka tacsiyeynaynaa ubadkiisii caruurtii u dhalay 23-ka ahaa labadiisii reer waxa ay dhaleen iyo dhammaan shacabeynaha reer Soomaaliland oo sheekha iyo caalimkaba u ahaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sugay addoonkiisa wanaagsan ee Sheekh Cali Warsame Xasan inuu ka dhaweeyo wixii nafta ilaah u geliyey iyo ujeeddadii u sameeyey intan oo dhanna waxa ay reerreen u tahay inay ka marakacayaan intaasoo muslimiin ku tukatay inuu addoon wanaagsan ahaa madaxeennii iyo ducadeennii jamaacada ahayd iyo ajalkii uu shaqaystay ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiisi uu ku ballan qaaday ilaahay subxaanahu watacaala ha geeyo intii uu ka baxay oo dhan oo inagu aynagu horeynana si miri inaada ka siiyo intaana halkan joogtana waa addoonku dayasho mudane ilaahay inaga subxaanahu watacaala kuwa ku dayda ee sidiisaasoo kale aaskaro loo sooyo inaga dhigo ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wakula shayna ilaa biyaajal musalma ilaahay naxariisto oo raxmado sheekhulbeledkii gobolka tagdheer Sheekh Cali Warsame Xasan oo ah sheekhulbeledkii oo runtii intaa Soomaaliya ku hadashaa wuu ahaa sheekh runtii caalima ilaahay ha u naxariisto wixii dacwadu kasoo shaqeeyey iyo wixii uu diinta gashadana
ilaahay abaalkeeda abxaayteenaya ku sugo ilaahay subxaana wa tacaala waxaa naga dareema marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo ilaahay subxaana wa tacaala kelmadaha la weydiin doono iyo qowlka saabitkaa ilaahay ku sugadan marxuumka weydiinanaa waxaan tacsid siraayala u dirayaa bulshada soomaaliyeed ee runtii qaybo badan oo ka mid ah agabadankeedaba uu wax soo baray ee macalimu soo noqday ee culimo badan iyo shuukh badan uu soo tarbiyeyey oo diinta suuban sheekh cali warsame xasan aan odhan karo waxaa qof muumina jiraan baan lahayn ilaa furtirkeyga aan ku abkaray wax badana diinta khuseeya culimta axkaamta qur-aanka kalimka inta badan ku agbartay ilaahay wax naga barya jannatul firdowsa ilaahay geeyo joognaga aaskii sheekh cali warsame xasan caalamkii ilaahay hoo naxariisto waxaa runtii aan tacsi tiraayo la gudbinayaa qoyskii iyo ubadkii uu ka tagay sheekhu guud ahaan shacabka hoogta dheer guud ahaan qaranka somalilan iyo guud ahaan dadka oo shacabka soomaaliga baan lahay ummaddu meeli joogta samariya baan lahay jidkaasaa ku wada xukumannahay qof kasti maantaad fursadaysataa aad shaqadaada ku wanaajinaysid qof kasti maantaad fursadaysataa aad akhiradaada ku wanaajinaysid ilaahay qabriga uga dhigo rawdatu min riyaadi janna ilaahay uga dareenna marxuumka ilaahay subxaana wa tacaalaa naxariista janna ka waraabiyo jannatul firdowsa u dooro sidii ilaahay subxaana wa tacaalaa aan ugu markhaatinahay hortiisa inuu sheekhaasi wakhtigiisii aqoontiisii iyo juhdigiisii iyo dacwadda islaamka iyo kitaabkaa geliyey ummaddana uu ku anfacay ilaahay waxaan uga dareynaa in ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo alhamdulillahi inaa raajicuun marka hore waxaan u tacziyeynaynaa dhammaan ahlada iyo familiga iyo qaraabada sheekha iyo culimada dhammaantood iyo dhammaan xaadiriinta sheekh allah unaxariisanana subxaana wa tacaala dembigiisa allaha dhaafo sheekh cali warsame xasan ilaahay waxaa naga daryeelnaa ilaahay inuu dambi dhaafo inuu unaxariisto xugtiisana hurgalna ilaahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala jannatul firdowsa ilaahay inuu sambiga uga dhigo eelkiisii iyo qaraabadiisiina ilaahay waxaan uweydiyeynaa sabirkooda ilaahay inuu xoojiyo ilaahay inuu dambi dhaafo badel khayr qaba ilaahay inuu siiyo subxaana wa tacaala innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay sheekha u naxariisto ilaahay sheekha u naxariisto ilaahay sheekha u naxariisto eeladii uu ka tegayna samariyeyi baan ilaahay ka siiyo eeladii ilaahay samariyeyi baanaa ka siiyo ilaahay samariyeyi baanaa ka siiyo ummadda soomaaliyeedna ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ciwad khayr qabaha ka siiyo ilaahay sheekh cali ha u naxariisto ilaahay waxaan ka baryay ubadkiisii uu ka tegay ilaahay samariyeyi baana ka siiyo ummadda muslimiinta meelay joogtaba ilaahay ina halkiisi beddel khayr qaba hau geliyo ummadda insha allahu tacaala waxaan ilaahay ka rajeynaa in ilaahay jannata farso ku casuumo waxaan u weydiinaynaa sheekhiina sheekh cali warsame xasan ee maanta janaasadiisa halkan ummaddii oo dhan isugu timid meel walbana laysaga yimid ee 19,000 ay kasoo qayb galeen ilaahay subxaana wa tacaala inta halkaa isugu timid shafaacadooda ilaahay u aqbalo oo ilaahay u naxariisto hooyadii iyo qaraabadii eelku ka tagay ilaahay subxaana wa tacaala sabra ku siiyo sabir iyo ajar xisaab saa siiyo inu u ducaynaynaa sheekhii ummadda soomaaliyeed sheekh cali warsame ilaahay ha u naxariisto ilaahay qabriga ha u meero ilaahay dembi culaa ha ka dhaafo ilaahay jannatul firdowsa ha ku abaaliyo ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkiisii asxaabtiisii iyo ummadda soomaaliyeed ou sheekha u ahaana ilaahay sabariyey aan ilaahaynu ka siiyo allah ha u naxariisto ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala eheladii inuu samar ka siiyo oo burco ilaahay inuu samar ka siiyo soomaaliya dhan ilaahay inuu samar ka siiyo muslimiinta dhan ilaahay inuu samar ka siiyo sheekh cali warsame waxaan uga baranay khayr iyo dacwo ayaan uga baranay ilaahayna waxaan ka baranaynaa subxaana wa tacaala qabrigiisana inuu yariyo dambigiisana ilaahay u dhaafo een xidhiidh oo ku roogno sheekhul beledkeennii sheekhii ummadda soomaaliyeed sheekh cali warsame xasan ilaahay subxaana wa tacaala dambigiisa ha dhaafo ilaahay dambigiisa ha dhaafo ilaahay ha u naxariisto
ilaahay subxaanahu watacaala qabrigaha u aaseeyo, ee gaar ahaan ubadkiisii iyo eriyadiisii iyo walaaladii iyo dhammaanteenba ilaahay sabrigeegan hayaga siiyo. Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. اللهم اجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. وحن هلكن الى تعسيرين الماء وتعسير الماء دمان اهلدي يا ارديدي يا اصحابتي يا امتي الصوماليات يا شيخ علي ورسامي الله يرحمه هو ها هو جانكا دمان ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda soomaaliyeed iyo dadka islaamka meel ay joogaan bay waxaan uga tacsiyaa geerida ku timi sheekh cali warsame xasan walaalkay sheekh cali warsame xasan ilaahay naxariista jalo ilaahay naxariista jalo ilaahay naxariista jalo ayaan uga baryaan ilaahay qabriga u waasaciyo ilaahay ilaahay inuu hadalka jannada firdowsa uu u hooyo maxamed cabdiin